knn koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato halla boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee ha kasoomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waanee markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan aryadhaha kalamaaney waxaan maqli jira waa adduunyoy ubixi baxayow sawdigan abaarsaday horaa waxaa loo yidhi adduunya waa owr saddexan war waxaan maqli jiray adduunyay waa la leey adduunyay waayo badan war anina mayba dheega jiray adduunyada gelin hore iyo gelin dambu ana waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe anna waxaan maqli jiray wax garad iyo waayo arag ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay ma adiga waxaa kaloon maqli jira nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysiiyey waan anna waxaan maqli jiray nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa war galmudug markii dagaalka ka bilaawadi macallin mahmuud yoonay hirtiis baabuurtu samay adigu wiinga ka hirideen waana heesa saaradeen heesta may haytay kasaasanahe ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysa wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa yeereen dhagaagiyo nagadeen reed war ma ku dareen dhulka sow anigu ma lihi war markii dagaalku dhammaaday qoorqoor iyo xeebtiisaa heesay weliba taardhuleed baa heeski qaaday waxayna qaadeen liibaanteeda duunyada ruuxna laysan maaye maxaa ludhay naftaadii war dagaalkii shalay laifaan ka fiirsinay ma kugu dhacday war waxaa hore loo yidhi nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin 60 nimay u sooftiyo nimaan layli raranaynin ninna haddaan u wada laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga logo'ayaa adduun lumaya weeyaane war hore maylan aray lanshan halaad maaladaw shimbir daba unfoofi shardan boyto iska sheegay waa leeri war galmudug yaa war ka haya sheekh maxamuud xaquu ku dambeeyey midda kale waxaa la yidhi barrin shiikh deganaayo ilaahay barakeeyey madfac loola bareeriyo hadduu bm ku yeero burhaantuu kiciyaayo horta shiikhu ma buubay war burhaantaad sheegtaan ku xusuustae haddii uu beled joogo dadku waa isbartaaye burhaasoo cafar maaha war dad haddii beled roog isbardaayana baabu salmaan arab ma hayne warnimada waxaa la yidhi ma og tahay wadaadada lacag looma waayine caynkaa wax loo yidhi deni iyo madoobaba inay ku cibro qaataan siyaasadda habaayicin haadaa axsanu sawt ar axsan sawtkiisa ma aqaane xasan iyo magool waa ka raalligeliha qodhay iyo xeraday aniguna xasangeley baan xaal ka siinayaa aribaawe kurayguma u heysina ooye warnimayo xabaddu waxay fiican tahay inta cid kale isku ridayso adiga aysan ku soo gaarin laakiin hadday guriga kuugu soo gasho wax ka xanuun badan iyo wax ka xun midna ma leh waxaan taas ku ogaaday markii macallin maxamuud inji loogu soo galay wuxuu yidhi laga bilaabo maanta ahlu sunna siyaasad waa ka tanaasushay ibixiyow ibixi iga bixi allahayow siyaasadii badweeye iga bixi miyuu yidhi war maalintii dhuusamareeb ay ka degeen qayre iyo qarafaan ee xaafna ka baxay ayaan waxaan ku riyaaday xaaf oo godin laba maraya oo gabayna tirinaya oo yidhi waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ah war roobo oo ogaadino mahlin mahmuud lahanwada yageeka hees fariid ka dhowdi ma ereyga saasana amba dhamay qaraarkee waa inaad dhedhemisaa aryadhaha markii dagaalku socday macallin maxamuud xaaf ka dalbaday gurmad xaafna wuxuu ugu jawaabay anigu galmudug aana heeraan rabee carunkeeda ma rabin kadibna heestaanuu u qaaday dhibtoo leysku eegaa waynaga dhaxaysayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe ku dhegaysa macye waa inaad dhaqaaqdaa war axmed madoobe ma heese waa gebiyey wuxuuna yidhi cirku wuu daruuraynhayaa gooruu di'iyaa og waa la ii dardaar warinhayaa darajadee yaa og
anigiyo dawladdan ii hanjabi tii hordumiyaa og aryaadhaha danina wuxuu yidhi dawladdan waxaan ay wadwaddo maqli mayna baan leennihiyo maya 9 jeere war madaxweyne qorqoora gabiye wuxuuna yidhi ninkii khayrkii loo xiirayo soo qoysa adiguna wareedhaha shacabkuna waxay yidhaahdeen webigaysiteen la walwaalaya xagganagu wada warna miya walmooshiidina nabadiin nolola hees dheer heesti ma eranka saasanahe durduro geel baa ku jabaye damaacina waa hun yahaye dalkuna waa lama huraan dadkuna waa lama huraan yereng alla hobaa ligaye sidirgam hooba loo hele ninis duleedan howgeline sidirgam war waxaa la yidhi ahlu sunna dawladdu beenay ku soo xerogelisay runtana waa ku dhaqday aho dumarkuba waxay dhaheen rag meeg aabaa lagu soo xerogelshaa midabkaagana waa lagu dhaqaa dee raggaba gabdhaha sigisbaag bay ku soo xerogeliyaan wanbaagna waa ku dhaqan war kuwaasaa sheegaydin mutawakil axmed waasic miya war cabdiqani xaaba u badan yahay sigisbaag wax kama oga wareedhahay shalay waa dadbaneede doorashooyinka maanta dul iyo hoosba ka eega doorkaasay noqonayso war doorashada soo socota waxaa kaaga filan kuwii ka dhacay dhuusamareeb iyo baydhabo wax ilu haysa ilaala ka dhanaa hore loo yidhi warna miyaw doorashadii hore waaba dad binaaytay ha tan inoo daamo fujiisa taka aale war madayow maa joogtid muxudiin darba weyniyo sudaanka ku fujine war darba weyne afkaaga ka dhaaf farmaajo maclin u ahaa jiray war wax ma ogadiine madaxweyne qoorqoor dhiigaa lagu caleema saaray oo hadda qarash kuma bixin miya war inoo dhiiglka caleema saari mayba ka ogaaday inoo sheeg shaakir madaxweynenimadii uu sheegadaay hilmaamay oo leeyo anigoo ah madaxii xukuumaddii hore waxaan halkan ka caddaynayaa ciidan iyo xub waxaan haynayba inaan ku wareejinay dawladda hadda maanta wixii ka dambeeyana mashaa'iqda amnigeeda inay sugtaa idan baa laga rabaa waxaan hub haynayna jenaraal mas'uud baanu ku wareejinay yeeri war dhuusamareeb tanasul iyo wax wareejinu kama dhicine waa lagu kala baxay war afgobaadsi soo ma jiro war waxaan maqli jiray ragannimo ma waayine dan baa ii run sheegtay war niman yahow macallin maxamuud iyo shaakir iyo xasan daahir iyo roobow haddii hal qol lagu wada xidho aragtida dariiqooyinka ma ka heshiin lahaayeen war nimankaas haddii golka laskilihir golka mayang maleyaasa ino huunka dhah weeraang maleyaasa sababto ee mays ar doonana isan qawaariji ating ahaanu araayan haan kalena may leeyina qabuurtuuga ating helis meelimaka aragna ana war macallin maxamuud haddii la soo xidho galmudug koonfur galbeed iska barajays war hadha war ma haysaana waxaa la yidhi inkastood dhawaaqdood hadba maasa dheer iyo murti dhuuxa hoosiya kicinaysa dhiigoo dhaxalgala u tirisoo ku tidhaahdo dhoolay weli ruux lagu dhiga lama saarin dhaayaha qof aan hadalku dhaadhicin ama dhuuxin erayada dhagahana furaystaa waxba dhabarjabkaaga iyo dhaawacaaga ma ogee ilaan dhagax la caashaqay dhibka kulama qaybsado dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowraay maad ka waddaa warnimada maalmahan siyaasaddii waa la waalay qabyaaladna waa la hurinayaa war ma 9 baa loo xiisay eebaagoo lama daqiiqay la'daha sida hadda wax u socdaanaan arkaya daar miraayid laysan dhisateena dareemanaadahe ruuxa laysku hayaabo waa daaraheenna dhegaysta wadaad shabaab ahaan jiro ugaas maxamed weli la yidhaahdo waad ogeydeen jawaabtuu ka baxshay shirkii beesha mudulood haddana waxaa hadla ganacsada cabdi xoosh kibre miya war xoosh xaafadaan u aqaanay maxaad ka rabtaan war allah u naxariista cabdiraxmaan xoosh jibriil yaa cali xoosh anuuba darawal ii yahay xaad iiga dilaysiin waraadha war waa ku waala jirteenana dhegaysta xoosh wuxuu yidhi dadka muqdisho sheeganaya waxaan u sheegayaa muqdisho anigaa dhisay war ninkaa sheegaysa warkaas muxuudiin darbi weyne hortiisa ka dhaho war dawladda soomaaliya waxay tiri kenya hadday faragelinta jooji weyso farahaan la gelaynaa dulqaadkeennuna hadda gebagabow maraya war ijmaaculculamaa u mucaarad waxay isku raacsan yihiin faragelin etoobiya loo ogol yahay kenyana loo diidan yahay ma bannaana kutubaha siyaasaddana qori maayaan war ulmada iyoonay siyaasaddana ma in iska jara war odayaashiina kalamaan waxbal ma socotaane waxaana ciyaaraya kooxaha kubadda cagta barcelona real madrid war nagata kulankii ugu adkaa dhuusamareeb uu ka dhacay waa lagu kala baxay war dawladda sida ahlu sunna iyo axmed madoobe ula dagaalamayso al-shabaab ma ula dagaalamaan war hata goraan u suban doolow ka haageen waana may fadohan axmed madoobe inoo kala dagaalamaan warna dhagaysta muran iyo qaylo lama rabee markuu qaranku shalay naga burburay ee la kala baaday isbarbaryaaci fawdada ma jirin baawar ruu xelay baaskii dhacay balaayadii dib baa looga soo baxay inkastoon heshiis buuxa jirin loo bandhigay uunka iftiinkay bidhaansanahayeen badiba soomaali naar afuufya baas baa heloo bi'iyey reerkii bushigiiyo xanuunkii ku baah beesha oo idil oo waa lagu bukaday daawadii baanta loo rabay nadhaaf adigaa buke wadaadkeenni waa kaas miyuu war wadaadka xaa ka rabtaa adu war wadaadku aas dhibaan ka xishoodo war naga taga wadaadku ma cabsana waa xishoodeen
والعاف يلا عبسيني balaayada alla idinka xijaabe waryaa bub waa lagu soo galay waryaa sidib waa lagu yimid